kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin ba kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegeystaan radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa wareysihan la yeeshay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Mr. Maxamed Cabdi Maxamed Guray. Su-aashii ugu horreysay ee isuduwaha weydiiyey waxa ahayd bal inuu iga warramo xaaladda guud ee beeraha ee gobolka Togdheer iyo waxyeeladii uu ayax u gaadhsiiyey dalagyadii la filayay sanadkan inay soo go'aan. Isuduwaha oo arrintan ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: ayaa sida loogii ugu kooday Soomaalida waxyeeleeyey. Marka aan saa khasaara shayin boqolkiiba waxaan ku oran karaa shan iyo sideetan boqolkiiba beeraha gobolka, wasaaraduna aad iyo aad bay uga hooseysay. Marka wararkii baadin sadexdaan la jeeday, laba keentay marka la keenay dugsiyeen, markii awoodda ka ka qabateen laba diyaaradiinta la keenay oo dowladda ku aqbatiyey dee sagaal maalmooda dalinyaraga garada soohay meeluhu jiray gargarada la cabsanayay waxda saarin alxamdulilah shumaxan bagugasaga qoshiyeen oo dereedna mas-uul ka tahay. Inkasta oo mulkii hore dee u baadiyey daragii intii wasaaradda soo qaadinaysa la heshiisay aad iyo aad baa uga qabteen. Isuduwaha Maxamed Cabdi Maxamuud, bal waxaad iga warantaa xilli roobaadkii karanta iyo sida ay dadka beeraleyda uga faa'iidaysteen roobkii isdaba jooga ee xilligii karanta. Anaga waa beesta wasami xustay beesti waa urursaysay markii labada kun iyo labaatankan intii dowla loo faydan yahay wixii qodaalka bilaabin wayo kan xamaan roobka laga faa'iidaysto. Wasaaradahaana dee tii baa noo bilownay dowladda ee beereed baanu bilownay qodaalkeedii saddex iyo tobankii bishan maanta sadonka ah. Isuduwaha Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, sida aynu la socono ee aad carab ku dhufatay, wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland aad ayay uga hawlgashay la dagaalanka iyo xakamaynta ayaxa. Haddaba xilligan aynu ku jirro, bal waxaad ka warantaa haddii ay jiraan meelo ayax laga soo sheegay oo idin soo sheegeen beeraleyda deegaanka gobolka Togdheer? Weli ma jirto. Baqdintaasee la qabaado waa inay karankaradii dilaacdo oo xukunkii wadan waa bilowo waa kuwan bilowday. Iminka xalay wuu magalay habeen dhaweyd wuu maray. Iminkana aad iyo aad baa dee cirku buuxaa. Alxamdulilah ilaahay mahadii weeye. Weli wax qabarkaradii soo sheegana ma hayno. Annaguna dee waa runa tasawirin maan arag. Laakiin baqdin baa laga qabaa inay dilaacdo waqtigeeda waa laga hadli doonaa. Laakiin hadda ma hayno. Mudane isuduwaha Maxamed Cabdi Maxamuud, sida aynu la socono noocyo khudaara oo inooga iman jiray dalka Itoobiya ayaa inaga joogsaday, gaar ahaan tamaandhada oo kale. Bal waxaad iga warantaa isuduwaha, dadka beeraleyda ee gobolka Togdheer sida ay wax u soo saareen ee wax u beereen intii ayaxa xoogan ka dambeysay oo ay u dabooleen baahida dhinaca tamaadka ee gobolka Togdheer? waxay waa toddoba boqol oo beero dardiyo toddobadaa boqol lix boqol iyo dhow iyo soddon dir ay ku taallaayo hareeradeeda. Waa beeraha reerka dhaadheer leh iyo tuwe dhaxdada socota iyo dibadduna wax weeye waxay socotaa xoogka. Marka runtii tamaandhada beeraleydu aad iyo aad baa loo beeraa guurin hawshiyaa jira iyana shan saale oo iminka dhow iyo konton ay marayaan bur-ogna hawshada beeruhu samaysatay waxaa ka dhigay tiraabeen oo naga faa'iideystay kuwaana waa lagu beeraa. Marka saddex weelka iyo dhowr iyo toban gaari oo sadaas taaba gala oo badan samaandad. Marka alxamdulilah inkastoo khasaare jiray haddana awoodda aad iyo aad bay u shaqaynaysaa beeraleyda gaar ahaan beer biyood. Mudane isuduwaha Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, dadka beeraleydii ee Soomaaliland inta badan waxa ay beertaan dalgeed kooban, haddaba dalagyada aynu naqaano ee koobnaa ee beeran jireen inkastoo aan laga maarmaynin sida galleyda iyo hadhuudhka oo kale, bal ka waran dalagga sisinta oo ka mid a dalagyada ugu faa'iidada badan dalagyada la beero iyo digiraha, sidee bay dadka beeraleyda ee gobolka Togdheer iminka u beeraan? waa lagu kordhiyey galleyda way beertaan, digirta waa la beeraa. Masisintana aad iyo aad baaba loo beeraa farca mashiinaha yaalla markay soo doodo lagu ridqoo
مدن إسد ومحمد عبد محمود أنا جوك هاجم هاد علينا يا وقت جنات السيسي وحكلوهم كويدين لها لنا ع سيرك هديا نقول له حنو دتك بيرل ذي رئيس مالن حديد انتهلك أي كلا سمايان وسارة ظهر من تبيرها قبلك سيرك يهوب انتو ده مرك أي بيريان حديد مدن سو سمايان ومكلا تلسان لنا عسيرك أي بيريان ينوع هي محمد ما دام فرصته هالشيء دتك بيرن لداي قبلك إن هذا كل هذا شو ورباهين تدولدة وما حيتروينك هي فريمها هذا هل كان وجود بنساء دتك بيرن لدا قبلك تقدر محمد عبد محمود وحا إنه قصوا فوله هدي الله يده هذا بندقي لحية طبعاً كأكتوبر إيه دتك بيرل إذا يسوي بندقي شيء وحصوص أركودة بالكورن سيدا يا رنتا وجود يا رجروبين بيرل إذا قبل كتقدر ما تنت كاس وحوها يسدوها وسارة ظهر مريتة بيرها يقبل كتوك دير مستر محمد عبد محمود قري أو أنكور استي إسكارسين تليفون كا إسوا حفيز كيسة شوقة آد بعض ما تنت يسدوه تطبات كنا رجسي البرنامج كنا بره أنت هسي أيان كسوق بكبيني ناتني يكون كنا تنبه وهبنتي نمعبا شعبتي داود حسين حيري رومانتي بين اللي نبت كليو I'm